loolankii dheeraa ee doorashada Soomaaliya ee muddada bilaha qaatay ayaa hadda u muuqda inuu soo dhammaaday. Dhowr maalin kadib waxa ay qorshuhu yahay 15-ka bisha May in Soomaaliya ay yeelato dowlad cusub oo lana doorto madaxweyne cusub oo dalka hoggaamin doona 4 sano ee nagu soo wajahan. Muddadii doorashada loolankeeda lagu jiray waxaa xoogaysay kala aragti duwanaanta fikir, mid siyaasadeed iyo xaaladda humati la'aanta ee dalka, waxaana kala dheeraaday saaxiibbaha wadaag siyaasadeed ahaa. Kuwa aan isku mowqif ahayn ayay dantu isku ardaa ka dhigtay guddiyada doorashooyinka iyo dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana si ba'an ayay u kala irdhoobeen. Hadda dhammaan sheekooyinkaas oo dhan waxay u muuqan doonaan sheeko la soo maray oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waa ay ka gudbeen. Maalinka Axadda ee 15-ka bishan May waxaa wada tartami doona wajiyo aan isdaawan karin, dharaaro badan kala taagnaa laba jid oo midba midka kale ka foga, laguna kala tagay madbaca siyaasadda. Waxaa kale oo iyana jiri doona in xubnahaas ay isugu baahan doonaan si ka duwan sidii ay 3 sano ee lasoo dhaafay u mucaamileen marka laga hadlayo malafka siyaasadda. Musharaxiin 10 badan ayaa loolanka geli doona. Kuwa ugu cadcad ee doorashada ayaa olole ka dhex wada baraha bulshada, warbaahinta, iyo gudaha baarlamaanka labada aqal ee 12-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana midba midka kale uu doonayaa in uu isagu ka waxqabad bato soo bandhigidda una helo taageerada mudanayaasha baarlamaanka. Is-xulafaysi kooxeed ayaa laga dareemayaa durba ololaha ay wadaan musharaxiinta, iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii ka dhacay doorashadii guddoonka golaha shacabka. Musharaxiinta aan xulafada lahayn waxay hadda u diyaar garoobayaan isbahaysi siyaasadeed, ila xogogaalayna waxa ay tabinayaan inay jiraan xulafooyin ku midoobay sidii talada dalka ay uga tuuri lahaayeen kooxda 5 sano ee lasoo dhaafay xukunka haysay ee Nabad iyo Nolol, kuwaas oo uu mar kale u sharaxan yahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Midowga musharaxiinta ee dagaalka adag la galay kooxda Fiila Soomaaliya waa kuwa hadda gudahoodu kala jihaysay. Musharax walbana waxa uu baadigoob ugu jiraa kursiga Fiilada iyo sidii uu ku heli lahaa xildhibaano taabacsan kana gudbiya wareegga koowaad ee sanduuqa codaynta. Kooxda Farmaajo waxay haystaan xildhibaano daacad u ah oo la rumaysan yahay in ay 80 xildhibaan ka badan yihiin. Waxa ay mar kale dadaal ugu jiraan sidii ay saaxiibo cusub u kasban lahaayeen kuwaas oo la go'aamiya natiijada doorashada ee ay doonayaan. Dhinacaasi, muddo dheer oo shaki laga qabay in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay doorasho ku foogan yihiin, ugu dambeyn waxa ay hadda dah qaadeen loolan doorasho, kaas oo ay ku doonayaan in ay ku jiheeyaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dharaarta doorashadu waa mid jaangoonaysa xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiray 5 sano ee lasoo dhaafay, waxaana la sugayaa doorashada madaxweynaha 4 sano ee soo socota. Waxaana uu dhammaan musharaxiintu mid kastaaba uu dadaal gelinayaa sidii uu u noqon lahaa kuwa ugu horreeya ee codadkiisa u gudbaan wareegga koowaad. Waana halka ugu badan ee xubno badan oo mucaaradka muddo dheer ka mid ahaa ay dadaal badan gelinayeen hadda sidii ay uga gudbi lahaayeen wareegga koowaad. Waa imtixaanka ugu adag ee sugaya. Ma jeceshahay barashada Qur'aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaadta iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta oo aad sugan tahay caalamka dugsiga asxaabta Islaamka online. Wixii faahfaahin kale xiriir lambada shaashadda muuqda. Bishaaro, waxaan kuugu bishaareynayaa application-ka BC. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. BC waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.